Shaar Xareed Nuno oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga xildhibaanka Faafi doorashada 2022 ayaa socdaal booqasho ololaha siyaasadiisa iyo gurba dadka ay abaaraha saameeyeen ku tagay degmada Faafi, halka oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Odayaasha iyo waxgaradka la socday mudanaha ayaa dadweynaha reer Faafi ka codsadeen in musharaxa ay wataan codka la siiyo, maadaama ay aaminsan yihiin in wax badan uu ka bedeli karo deegaanka, horumarna uu keeni karo. Intana warablaan ka soo bilaaw, intaas cawda qumbaa soo dhex socon. Haddee meelna wax hadalka ku hadashay iyo meelna tiraahdo ilaa misaada wiilasha cawda ay socdaan baad ka mid tihiin. Nimay hoo socda nasiibtiina ku socda way badan tahay. Marka reer gura haddaad tihiin, maanta waxaan u socday oogsi. Waqtiga hadda xaro uu weli yahay, kambeynka annagana waa weysiis. Waanan dambayna, waanan imaan doonaa. Inta ninka abookay uu sheegay baan wada qabnaa. Waan soo hawoonay gambarkii Faafan, usoo hawoonay wax badan baa inta laga tago xagga noogula imaan jiro. Anakana aan dadka soo dhisayna, waxaan soo dhisayna waa anagu baa wiil cuma qabuha. Marka ninku ilaahay uqoron baa qaadan. Marka waa la hadlaa, looma hadle hadalka walaalkay baa godbogay. Waanan liga dambeeyaay, waxaan inagu codsaynaa walaalo shinow inaad taqaadiin wiilkaa Bishaar Xareed daaqudanna. Anaka haddaan reeyahay oo reefood waa nuukow. Xagga Ilyaas baan ka soo dhisaynay, waxaan ka soo dhisaynay meeja aadan sugow kan hadda noogu jiro cusbaan tigwilkanagan dadka unbaan soo dhisaynay. Marka balaankana maanta waxaan le bal wixii aad dhisayseen waabaad aragteene, bal innikana bal maanta isku dhaca inta unbaan la socday walaal anagaan u iman waa naasantii. Waa soo socotaynay, waan tashannay, fadhi baan ku gaarnay, waa hunguriyoonay. Wiilkaas Bishaar Xareed Nuno Bashiir yaan ama wax aan hella ama aan wayna inaan ku baranno cawadaa meel uu jiro ama deegaanka ku badnaado ama meesha ku badnaan meesha cawadaa qabaa kaluma falle badno way wadaa kasteen hataa shan toban saaxo loo dhameeyo ma suura geli karto. Dadka cilmigiisiba saad u bartay, dadkan waa isgargaaday. Waa nin ilaasha tahay inuu asagan wax asari karo, turkiisan uu wax tari karo inuu yahay lagu xisaabi weyaan ku xisaabtamayay dad badan oo hadda mas-uul la ahaa oo anaga hadda nagula xisbahayo waxa jooga oo loo togiyo oo ilaasaan warseen baa waxaan booga oo qadan baan wataay bal iige madaxa hadii la yiraaha kuu geyni male nin looga sheegana male. Kuwalba baa ilaahay sa maxay u sheegay buu dhihi uu ka sii carari shalay in ilaahay sa asagaa kusoo hoos galay wala ninka ila qaad waad qaad baasri ilmi hadla fi ila Allah hoos kusoo ama wax ka hela ma ka waay meel uu maray mal in maray ki aad asagaa la dhashay asagaa ka mucaad badan oo asagii baabo maray sa yaaba ku jiraaba. Marka insha Allah ilaahay waxaan ka bariyayna oo ilaahay ka bari mid gaar qabo oo silca maanta dhex yaal cawadaaka u dhaamo inuu ilaahay noo keeno
dhanka kale qaar ka mid ah dadweynaha reer Faafi iyo shacabka ay la kulmeen wafdiga uu horkacayay mudanaha ayaa soo dhaweeyeen baaqa. Dad inasoo horeyna waa jiray oo gabare dhigtay oo koobeyn garasa oo cawdaqa marka inta waa kamid tihiin haddii gabar ilaahay ino qoro wax inaga reen male hadaa waa si lada wax ilaahay waatu ilaahay qoro ninki ilaahay qoro baa qoran maanta ninki ilaahay qoro baa qoran. Wuu yahay wax oo lagu bidcinay maaha nin hadduu soo hawadana meeshaas ilaa kuma sidiina wuxuu u soo hawaday interest u baahaysa haddii maad ana intaa horjoogsa aan dhanyaho meeshan kuma qalmatee ka joog baahaysaana maxaa hore iyo shaqaalihiisa aan sallay kii cusubnaa iyo shaqaalihii meesha laga ku xagga nin kolba abisiin dumadda kuwar kuma saydana maanta nin xataa kalmuguna ha noqon adunmada taagaya eaaf ugu dambeyn mudanaha oo soo maray ugu yaraan 10 tuulo oo ka mid ah degmada Faafi ayaa codsigiisa u soo bandhigay dadweynaha. Hawa ay gashay, hawadana ceeb maaha. Aakasoo hawada dhulkeenni, anaga waxaan degannahay Kwanzia Amuma ilaa Garasweyne Codo Wadansuba. Marka insha Allah anaga hawadaas ay gashay, waxaan naygu imaaday inaan nay barto awalan, tii labaadna inaad kuula isisaan. Waayo hal eray baa kama jibi duqa aabahay la dhan, hal uu ku hadlay, cawdaaq dhul uma kala aho. Ninki saaqa ku dhashay maanta wuxuu ka talinahayaa Faafi. Ninki ku dhashay Faafina maanta balanbal wuxuu ka talinahayaa saas maaha. Halkaa majibtaas oo maarata aan ku sheegaya majibta labaad aan bixinaya waxaa weeye ninka walaalkeena kursigan Faafi waa kursi weyn, laakiin walaalkeena waxaa kusoo dhaqaasay yihiin
waxaan dareemahay haddaad kula isisaan inaan maarata isbeddel weyn aan keenayo, waayo anig waxyaalaid ahaa xeer waad dareemaysiin. Ya insha allah waxaan niguma baajinay, waan maarata isimaananaysiin, waan insha allah waan wixii noo soo dhaco oo county noo soo dhaco, dowladda noo soo dhaco, CDF iyo wax kasta ilkaan kala qaybsanaynaa. Waana kala maarata waddanka weyn yahay, waddanka wana deeqi amnigana waan ka wada shaqaynaynaa. Wabillaahi towfiq, intaasaan ii sheegay insha allah.